السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الملك استوى نقدا ونيسان كسو دواده قودبده او واوين وركه وعاوا ستو سيده كيمانيه استوديو ار تي ان مغرده مقدشو وحنا وركه لا سوسينيا اني محمد حسين وردهيرada ayaa waxaa laga helayaa qarax ismiidaamin oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne xarunta Gobolkiiran waxaana qaraxaasi ka dhashay qasaare kala duwan gudigii Soomaaliya ee xulsaartay kiiska badda ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxay la kulan la qaateen madaxda sare ee dawladda federaalka Soomaaliya shirkadda dahab shiil ayaa lacag dhan $300,000 waxay u deeqday dadkii dhawaan laga soo saaray qayb ka mid ah Soomaaliland kuwaas oo gaaray qayb ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kartana daawanaysay qodobada sayagu weena warka aan caawadeen loo dirgaro gurdhow iyagoo inta ka faafaysan.